golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya oo maanta isugu yimid shirkooda toddobaadla ahaa ayaa kaga hadlay arrimaha amniga, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xoroosaadka golaha wasiirada. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo guddoomiye shirka golaha wasiirada ayaa ugu horreyn warbixin ku saabsan xaaladda amniga looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga, halka lagu ansixiyey xeer-hoosaadka golaha wasiirada iyo xubin ka bannaanaatay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska soomaaliya mudane cabdiraxmaan yuusuf alcadaalo oo warbaahinta la hadlay ayaa xuseen wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga ay golaha ku soo bandhigeen warbixin tilmaamaysa horumarkii laga sameeyey amniga dalka. shirka caadiga ahaa ee khamiislaha ee golaha wasiirada maanta ayuu qabsoomay. waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble. shirka waxaa looga hadlay ajendayaal kala duwan. waxaa ugu horreysay warbixinta amniga dalka oo wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhiggu ay faahfaahin ka bixiyeen, iyaga oo keenay warbixinno isbarbar dhigaayo horumarka dhinaca amniga ee la sameeyey sanadkii 2019 iyo sanadka 2020, oo runtii sanadba sanadka ka dambeeya bilba bisha ka dambeysa xog ururinta ama macluumaadka rasmiga ee wasaaraddu ay keentay uu muujinayo in waddanka oo dhan amnigiisu uu soo hagaagayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, islamarkaana hoos ay u socoto awoodda maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish iyo waxaa la midka ah, kuwaasoo ciidamada amniga ay ku guuleysteen inay fashiliyaan qaar badan oo ka mid a weerarada ay soo qaadi jireen. sidoo kaleeto ciidamada amniga ay ku guuleysteen inay aad u furfureen oo ay burburiyeen 10 shabakadood oo ka tirsanaa argagixisada, kuwaasoo doonaya inay falal kala duwan geysteen. marka sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna howlgallo xoog leh ka wada waddanka meelo kala duwan oo ku baacsanaya argagixisada, laga soo bilaabo Galmudug, Hirshabeelle iyo South West ama Koonfur Galbeed deegaano ka tirsan, waxaana runtii warbixintaasi ay ahayd mid aad iyo aad idindiilo iyo farxad u lahayd. intaa kadib wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda xanuunka coronavirus Soomaaliya, oo wasaaraddu ay sheegtay in xanuunku uu soo laba kacleynayo, kadibna ra-iisul wasaaruhu uu amray in wasaaraddu ay labalaabto dadaalkeeda aad loo xoojiyo guddiyadii hore uga shaqaynayay la dagaalanka xanuunka COVID-19, isla markaana ay tahay in dadku ay muxuu ahaa qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka. hay-adaha kala duwan ee dowladda ay quseeyso arrintaasna la faray dhammaantood inay xoojiyaan sidii xanuunkaas wejigiisa labaad loola dagaalami lahaa, loogana badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed. intaas kadib wasaaradda cadaaladda ayaa iyaduna waxa ay keentay soo jeedin xubin ka bannaanayd guddiga qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa, oo xubintii hore ugu qorayd uu ku biiray golaha wasiirada. waxaana la ansixiyey xubinta cusub oo noqon doonta Dr. Maxamed Rashiid, oo horey u ahaa xisaabiyaha guud muddo dheer, isla markaana ahaa wasiir dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda, waqti 30 ka badan usoo shaqaynayay dowladnimada Soomaaliyeed, nin qabiilana ah, kaasoo golaha wasiiradu ay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen. intaa kadib xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa golaha wasiirada waxa uu horkeenay xeer-hoosaadka golaha wasiirada oo wax ka bedel kooban lagu sameeyey, si aqlabiyadaha ayaana golaha wasiirada ku ansixiyeen. waxaa sidoo kaleeto golaha wasiirada maanta loo qeybiyey hindise sharciyeedka maaraynta deegaanka oo agaasinka bay-ada ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu keenay. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.